agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland Maxamed Cali Bile ayaa maanta kala wareegay taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliland sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani dhismaha xarunta cusub ee madaxtooyada Soomaaliland loo qoondeeyay oo ay gacanta ku hayeen muddo ciidamada qaranka Soomaaliland. Dhismahan uu la wareegay agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliland Mudane Bile ayaa ah mid ka kooban 4 kiiloomitir oo isku wareega, laguna wareejiyey dheeree dhismihiisa gacanta ku hayeen ciidamada qaranku markii ay dhammeeyeen ay ku soo wareejiyeen taliyaha ciidanka qaranka oo isaguna ku wareejiyey agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliland sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, waxaana ka mid ah hadaladiisii: munaasabada hadda aan joogno, waxaan jecelnahay inaan ku wareejino agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile iyo wafdiga la socda dhismihii madaxtooyada oo anagu markaa dhisaanay maantana naga dhammaada, inaan ku wareejino ayaan maanta halkan u nimid. Waxaan agaasima noo sharafaa inaan dhismahan annagu xoog saaray, dhib kasta ha ahaatee, kuna faano dhismaha qaranka oo ee mustaqbalka inaan qayb ka qaadanay anaan ku faano. Waxaan ka rajaynayaa inaad igala wareegto dhismahan wixii dhidhimanana anagaa dhammayn doona insha allahu tacaala. Adigana waxaan kaa codsananaa intaa hadhay inaad dhammaystirto. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliland Maxamed Cali Bile, waxaana uu yidhi: farxadda inoo tahay inaan taagannahay meel markii muddo yar ka hor la qorsheynayey ee la taagnaa aan la filayn inay sida noqonayso. Waa 4 kiiloomitir, haddaad lug ku dhufato 4 kiiloomitir oo dhinac kasta ah, waa kiiloomitir iyo siyaada dhinac kasta. Marka la isku daro qofka lugeeya ee gidaarkeeda ku soo wareega, waa 4 kiiloomitir. Maalintii la qorsheynayey hadal badan baa iska jiray, taloosada la odhanaya xaggee ka dhacaysaa, maxaa lagu falayaa, dadka maxaa looga raray. Maantase hanti qaranku leeyahay oo dhula waa hantida ugu weyne meel taal. Marka laga reebo xeryaha ciidanka, waa hantida intaa leeg oo wax kasta ka dhismayaan, oo madaxtooyada ka dhismayso, xafiisyada dowladeed ka dhismayaan, qaranka u hadhay. Waxaasina may suuragalen haddaan horta ciidanka qaranku hawsha gacanta ku hayn, waayo iyagaa mar dhisayey, mar ilaalinayey, mar mujtamaca meesha degan abaabulayey, mar xidhiidh wanaagsan la yeelanayey bulshada. Marka runtii cid kasta oo kale oo mashruuca gacanta ku hayn lahayd marnaba kumay guulaysatay muddada yar haddaanu ciidanku hayn. waxaana meesha ka soo baxday oo labaad, in ciidanka qaranka waaxdiisa dhismaha qaabilsan ay tahay waax maanta qaangaadhay, oo mashaariicda kale ee la doonayo in dalka laga fuliyo iyagu ay dhismahooda qaataan oo ay fuliyaan. Marka aada loogu mahadsanyay, waxay nala jooga taliya Muuse oo isagu ah maaragtay ninka u sarreeya taliyaha ciidanka madaxtooyada, oo isaguna ah ninka mas-uuliyaddeeda qaadaya, dee la wareegaya maanta, dee ammaankeeda iyo hawsheeda sugaya. Annagu dee maamul guud u maannay, laakiin sida taliya Muuse iyo ciidankiisa hawsha gelaya. Waxaanu rajaynaynaa inaan mashaariic badan oo kale oo dalka dibudhiskiisa aynu taliya Nuux wada gallo, oo aynu halkaa ka sii wadno, waayo maanta tijaabadaas waxay noqotay guul. Anagu aan rumaysanahay inaan kulligan ku faani karno. Aadna waad u mahadsantahay. Maxamed Cabdiraxmaan, Star TV, Hargeysa.